horyaal tv hagaa bulshada maamulka gobolka sool oo hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka sool cabdiqani maxamuud jiir ay u heliyaan maayarka degmada laascano oo taliyaha qaybta booliska ee gobolka sool abaanduulaha qaybta toddobaad ayaa gaaray deegaano ka mid a koonfurta gobolka sool kuwaas ay ku hurgelayeen xaaladda nabadgelyo ee deegaanadaasi sidoo kalena waxay go'aamo ka soo saareen deegaano ka mid a koonfurta gobolka sool oo la degaamiyey iyagoo amray in la burburiyo wafdiga gudoomiyaha ayaa kulamo la qaatay waxgaradka odayaasha deegaanka dhagax siguro iyagoo kala hadlay dhibaatada ay keeni karto dhismayaasha iyo deegaamaynta cusub horeeyey ee dalka ka dhacay xali dhalay baa laga yahay waxaan u soconnaa annagu oo tashiga iyagu yahay tolow khayr cabdi iyo maxamuud ugaasow haddii dhagax iskurow la degayana inaannu degno haddii laga guurayana aannu ka guuro ugu horrayno maantana la joojiyo taayada maamulkana aan waa joogaane sidaasaan u sheegaynaa janu weliba aan ureennahay oo ma taqaan aad iyo aad ugu xoogsanayna aad iyo aad waxaan ugu xoogsanaynaa oo aan uleennahay meeshanu deegaan ma noqon karto wax deegaana oo ay noqon kartaa ma jirto ayaan uleennahay haddii laga daayo haddii laga dayn waayo la yidhaaha la baabiiyey waa baabiinaya dhulka waxbaanu ka baabiinaynaa anugu waxaan qabaa inaanu annagu raalli ka nahay baarasamana raalli ka tahay maamulkuna raalli ka yahay ulbahantana raalli ka yahay waxaana soomaalidu ku mahmaadaa hadal iyo ilkaba ilkana runmi baa lagu caddeeyaa hadalla run baa lagu caddeeyaa waxay u yimaadeen markay halkan ku soo kaxeene masiibadaa qaran dhacday ee cid waliba qaxday oo iyaga aan weliba loo jeedin laakiin labadan beenood shaydaanku isku diray isu jeedeen walaalahayana ay saamaysay inay ka qaxaan baydkooda iyo beradooda maanta degaamaystanba uma baahna ma baahna degaamaystanba haddaan lagu ciyaarin oo dadka lasu ciyaarin degaamaystanba uma baahna wiil yar oo qorib isuryo la galay oo jid yar oo dambe goostay uma baahnin sida aniga ina tahay maamulkuna anugu ku eeday maayo mid ka ballaadhan bay ku jiray laakiin waxqabad maanta ma leeda xakiinni baanu dukoognahay bari iyo galmeed baanu dukoognahay qoladiinan maxamuudugaas waxaanu idin farannaa oo idinku adkaynaynaa halkaa aad marinaysaan inaad boos kasta ku hagisaan mid la jeexi karaana ma jiro mid la kordhin karaana ma jiro halkaa aad haysaan ku ekeeya baa ku joogsan ciddii amarka fulin weydaa waa ciddii nabadda diiday ciddii amarka fulin weydaa waa ciddii nabadda diiday cid kale haddaad halkaa taa qaadan weydaan qoladiina maxamuudugaas jaansi aad baan idinla degi karin ugaadhiyahan baan degi karin dhibaatada dhacday waxaa la geeljiro waa la reer gurino kaa hoos baa la yidhiyo labada beeloodna dee kolle waa kasidhib badnaaya waynu isla ognahay maanta hawsha halkaa taalla maxamuudugaas meesha waa lagu ogaa inuu deganaa inuu bina ka samaynayana waa la arkayey laakiin waxay u muuqatay arrintii maanta arrintii sidiisi ka ballaadhan ay u egtahay meeshaas dhagaxanya iskurana aan maanta taaganahay ay tahay guri nabadgelyo in nabadgelyo loo yimid maamulka gobolka ka degmada ciidamada milatariga ah dowladdu waxay halkaa u maraysaa sidii ay nabad uga dhalin lahayd in aan dhib dambe halkaa uusan ka qarxin baanu baa diyaar loo yahay go'aanka dowladduna waa intaa laydin sheegay oo ah inaan meesha labada reer ee khayr cabdi sidoo kale wafdiga gudoomiyaha ayaa kormeer ku tegay deegaanka dhumay iyo degmada kalabadh ee gobolka sool waxaana kulamo la qaateen waxgaradka deegaanka iyagoo kala hadlay adkaynta nabadgelyada cabdiraxmaan cali ducaale horyaal tv laascanood